Welcome to Monomodel Production Kalilab. Peace and love. Monomodel in the building. Thank you. Welcome. اهلا فيك يا احباب مeel kasta dunida daafeeda ka joogtaan marka ugu horeysa waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ii karaameyseen aad youtube-keenan u karaameyseen aad inoo sharafteen oo aad 20k aad maantaba gaarsiiseen aad baan idinka mahadcelinayaa ilaa shalay baad 100 subscribe orniyo xagaad ka keenteen wallahi billahi markaad doonayseen wax gacan u qaadaan waad u qaadaysaan orniyo halka inooga sii wada insha Allah taala aad baad mahadsantiin again my ahbaabi markasta isii dhiirigelisaan anoo markastaan sii karaar qaato oo aad dardar isii gelisaan asxaabtada qiimo badnayd asxaab badan baa waxay soo weydiisaa aktarada turkiga iyo aktarada hollywoodka aniga waxaan jeclahay inaad qof soo magacawdaan wax inaad soo magacawdaan tirada waxa ka soo sheekay qofka doonaysa inaad noloshiisa wadaagtid hadda tira aktarada bollywoodka oo dhan ama hollywoodka oo dhan ama turkiga oo dhan way badan yihiin marka mid soo calaamadayso walaal qaali waa dadka soo codsadan ka hadlayaa waayo iminka wixii update ahaa ayaa ila share garaynayaa aan soo ogaaday horta waa koobaade ninka odayga ah Salman Khan waan ka hadli doonaa fijeysat bad carabkan ku dhufan doonaa laakiin marka waxaan ka horeyn doonaa ninka la yiraahdo sida sawirka hore ku soo aragteen Ranbir Kapoor waynu ognahay filimkii Animal buu metelay okay filimka markuu metelay dad badan ayaa dhaleecayay filimka oo cambaareeyo leeyahay waxaan filim ma waa filim dulli ah waa filim xun waa filim aan wanaagsanayn waa filim aanayba ahayn in dadka lala wadaagoba waa dhinac kastaba waa filim dhintay waxyaabo badan filimka negative-na ku jireen xaqiiqatan deega badan iyo waxyaabo fara badan oo de magaranaysa waa filimka wada daawateen marka dad badan baa dhaleecay dadka dhaleecay waxa number 1 ka ahaa oo dadka codkooda meel fog u gaarayo kamid ahaa Nicola David actor oo Farxaan Akhtar iyo Isha Akhtar dhalay ninkaas oo de nin weyn oo khatar ah oo ninkan de maxaan buu leeyahay Farxaan iyo waxa soo dhalay isagiiba legend of the legend ah oo ninkan isaga laftigiisa isaga Zaliim Khan oo Salman Khan iyo aabahood ah maalmo dhaweed oo dhan iyaga laftigooda warbaahinta haysteen way labada nin wax weey labada nin mar hore soo qaadanay sheekadoodan ka soo sheekaynay sheekadooda waa labada nin ee Bollywoodka ilaa iminka aan soo marin waa ku ugu horeeyay ugu dambeeyay macnaha saaxiibo never ever Bollywoodka laguma hayo aan iyaga ahayn iyagana markay isku dhaceena waxa sheekadii ay noqotay ilaa iminka laga sheekiyaa ilaa iminka sababta laga sheekiyaa waxa weeye laba nin oo iska jecel oo ka guula badan hore looma arag markay isku dhaceena adduunyadii Bollywoodka inuu rogmaday yani ayay uga dhignayd يعني نيني ناق أدون كيسكو تشعلا مركي كلا تجان بالورك وكله سلامة مرارة الله سلامة قيراضة يا سيدا سكة ترى باللبضة نين أحاين أد بيسو تعمل كلا بلة جنب أحاين وحلقوا لي برجاس يقول دور اللاتن فيلم نسميه أيا دور اللاتن كي ملا كوبي اللاتن يعني mostly فيلم ده حين نقدم وده بلوك باستر وده كشلا يقرأي يديواري فيلم بدنا نوع عسى مركها وحي أحاين لبلة جن oo illa imka ku xusan jacaylkoodii iyo isku dhacoodiiba illa imka laga sheekay waa sheeko illa iminka la xiiso geliyo oo dadka xiiso gelisa marka imka way heshiiyeen marda bay heshiiyeen laakiin wali imka laga sheekay sababta isku dhacay waxa isku dhaceen illa imka dadka qaar waxay yiraahdaan maan fahmin sababta isku dhaceen adduunyada dhaweyna la madoobaatay marka labadaas isku dhaceen waayo waxa ahaan laba soo maray Bollywoodka filmo cajiib oo taariikh kale u sameeyay inta markaan kaga imaado ninkan odayga marka waa kaas David ayaa dhaleeceeyay filimkaas Animal oo sida dadkaasba dad badan ay dhaleeceynayaan laakiin isagu aad carabka ugu sii adkeeyeen filimkaas film problematic uu yahay oo film xun yahay dadka ay tahay inaan la wadaagin okay marindooda interview marka laga qaadayay ayaa su'aasha la dhexgalay waxa la yiri aniga waxaan ku weydiiyay David oo denin weyn oo la jannano waa tahay saadaalintan kale waad ku wacan tahay aktarka cusub wuxuu noqon doonana waa saadaalin kartaa waad fahmi kartaa Ranbir Kapoor markaad aragtay filimkiisa Animal oo guula lixaadka imka gaaray wixii markii hore la lahaa waa la iska yiri filimka markii daba guushiisuun ba dadku iska heen raac weey guushiisuun ba la iska wada qaatay qof kasta caadiye markii daba filim khatar u yiri ma gartay marka waxa la filimkan waad aragtay ma u eegyahay inaan kan yar ee Ranbir Kapoor ee dardarta aan caadiga ahaan ku socdaa Amitabh Bachchan waqtigii Bollywoodka haystay oo waxaan ku yiri gacan bir uu ku qabsaday ma isleeda isagana mustaqbalka gacan bir filimka Bollywood ku qabsan doona Ranbir Kapoor kadib markaad filimkiisa aad aragtay
animal uu ku mataliyo sidii de Angry Young Man sidii Amitabh Bachchan oo filmada Diwali uu ku matali jiray wuxuu yiraahdaa de Amitabh Bachchan ila shimbirkiisu la duulaayo qof walba qofkiisu fahansan yahay garabka saaray isagoo Amitabh Bachchan buu garanayaa wuxuu yiri ma Amitabh Bachchan u malayn ma cid ma garasa levelkiisa gaari karta macnaheedu aad buu amaanay yani caradiisa iyo xanaaqiisa iyo filmadiisu yani xitaa xanuunkiisu dhadhan gooniye lahayn macnaha sidan ma ahayn wax yani waa dhadhansanaysay macaan baa ku jiray macquulnimo ku jirtay ya quality baa ku jiray waxaan iminka ma aha sheekooyinka oo dhan way lumeen sheekooyinkii aktaradiiba ana aktar stars waaweyn iminka ma jiraan wixii ba iska wasla dhintay meeshii ayuu leeyahay haye markaan u malayn maayo markaas la oo kale wax leedahay markaa eeg waa lagu soo rogi meesha yani Ranbir Kapoor never ever gaari kar maayo levelka Amitabh Bachchan miyaad ina leedahay warka cadaanka garanaysa nagu siiyo waxba naga no laalaabine armaya ma yir badda hay gelin ilaani ka mar horena uu ku qaldan filmkiisa maagayo caaye wuxuu badda hay gelin aan Ranbir Kapoor waan wataay isagan baa laga yaabaa inaan film xitaa isaga u qoro waa laga yaabaa marka halkaas eedan iska galixin kasto dal iska fahansan yahay laakiin wax islaam mar labaad ninka si director ah ugu qaldamin marka wayna ognahay filimka Animal Park 2 inuu soo socdo Animal Park la yiraahdo filimka hore inuu 900 karoor uu ka gudbay weyn ogeyn filimkan yani qaybta labaad wuxuu ku matalayaa isagoo double role labo isagoo laba Ranbir oo laba ah ayuu insha Allah taala uu ku keeni doonaa aktaradii hore ugu la jiray sida Bobby iyo Anil iyo Timirta Dibirta iyo Rashmika iyo dadkaas insha Allah way kula jiri doonaan imkana laakiin Ranbir wuxuu ku mashquulsan yahay filimka uu leeyahay ninka Nitesh Tiwari ninka la yiraahdo oo filimka waxa la yiraahdaa Ramayana filimkaas ku mashquulsan yahay ay kula jirto gabadha la yiraahdo Zai Balevi inta sa kula jirta inta wax digad xagga iyo Teluguga oo Tamilka iyo Malayalamka filimadaas abaal marna far badan ay ku soo qaatay waa 20 jir aan inaba caadi ahayn waaya xagga kale haddii halka Ranbir Kapoor ka nimaado Vijay Sethupathi ayaa waxa la sheegay inuu diiday inuu film la sameeyo inanta la yiraahdo Kriti Shetty horta magaca Shetty soo jiidasho yar bigu sameeyay way Shettyadu way ku yar yihiin meesha Bollywoodka Sunil Shetty Shilpa Shetty walaasheed Shetty baad ka maqlaysaa iyo ninkan isna director muxuu ahaa kii Ajay Devgan saaxiibkii ahaa Rahul Shetty miyuha isaqo kii Ajay Devgan saaxiibkii maami Karan ay wada imanayeen kaasna Shetty baa la yiraahdaa saddexdaas marka Shetty dan yarna way nagu soo birtay Kriti Shetty baa la yiraahdaa oo waxa diiday Vijay Sethupathi inuu film la matalo sababtu u diidayna wuxuu yiri miyaa la waalan yahay war inantan miyaad waalantiin filmkii miyaanan anu aabba u ahayn u beena waruna filmka waa ka aabba u ah aabban ba ugu matalay filimkaas aabban ah inaan aabba u soo matalay wareenikaas waa wax garada wareenikaas wallahi wala jin ninkaan bariga roo ka boodi jiray qofkan yar soo waaweyn gabigiisu waxaan ku jaajir ku saay laakiin marka waa wataa kadib markuu matalay filimka Maharaja waa wataa waa filimka Maharaja qisa aan caadi ahayn ba ku jirta ha iska isku weynaadeen laakiin waa filim qisa leh oo aabanimada ay wax badan ma garanaysa ka hadlaya marka wuxuu yiri warna inantan yar aabban u soo matalay ma imka naagiga dhigi doontaan oo oran doontaan film romantic iyo waxaan ku yiri radical la ciyaar war waxaas ma dhacaysa buu yiri sallallahu salaam waxaas wax dhacaysa ma aha okay ka dhaca buu yiri uu ka diiday halka iyada marka taas in badan iyana hadal hayn keentay oo la lahaa oo ma aabiheed ba qaar ba kule oo ma aabiheed dhabta hayay xagu isaga niyeysan inuu dhalay bade war meesha waa shaqaysan waa iska Soomaali yar ma ogtahay dadka Hindidu comment ku dhiglayaal badan bay iska leeyihiin waqti way hadda imika waxaynu u imanaynaa madaxa meel ka sareysa oo la taabtaa ma jirto Zalman Bachchan Khan isagana maxaynu ka soo qaadanaynaa maanta waxaynu ka soo qaadanaynaa isaga arin xasaasiya run ahaantii arin aynu doonayno inaynu uga wada duceyno waxaan leenahay Salman Khan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha caafiyo ninkii odayga wuu xanuunsanaya Saluu wuu xanuunsanaya kadib markii la arkay eventigii uu ka qayb galay ee caruurta ay iska lahayd maalintii arbacada imika codkan waxaan duubaya insha Allah ta'ala caafimaad qaba rajaynayna dhageystid maalin axadaan duubaya waxa oo bisha ku tahay arbacadii ayuu eventigaas ka qayb galay
markuu uu ka qayb galay waxa la arkay ninkii kursiga ka kicila dabadeedna xataa iska daa dadka kale anigaygii baa yiri calool buu la baxay ninka calool buu la baxayo wallahi ka tawaakaas qaadi karla alla ilaahunina waxba ogeyn ha cadaabin soo ninka feed baa maqan waa jaban yahay ninku waa jaban yahay oo feed baa la yiri baa jabtay filinkiisa Sikandar isaga laftigiisa double book mataliya filinkaas Sikandar baa la yiri baa feed baa ku soo jabtay marka uu iska xanuunsanaya haye marka deewa halo duceeya taageerayaasha oo dhab qalbad bashtahay oo milixda noqotay waliba taageerayaasha way si kale shisheeyaan kuwii Big Boss Big House production kii joogay showgaas ma garanaysaa isaga la'aantii aan badee ku sugnaan karayn ay aad muraad dilacsan waxa leeyihiin doorkii horena Zalou gas buu noo siiyo filinkiisa Sikandar ayuu ku mashquulsanaa iminkana feed baba jabta ma imanayaan u malaynayna aad buu ka cabsi qaban waxa leeyahay ana ku soo talagali mayno iman mayno wax jirayaaba season kaasi maaha oo October first week buu noqon doona dad badan baa la keeni doona waliba dad badan oo xagga social media la falgala dad badan oo magac iyo maamuus bale kuwa aan la garan waxyaabo fara badan baa la keenaya aad buu ma garanaysaa danayn aan caadi ahayn dadku ay u qabaan xiisa gaar ah inay season ka ay ka qayb qaataan laakiin waxay yiraahdeen Salmaan joogin aanu ka qayb gali mayno doorkii hore uu gasiyay filkiisa ku mashquulsan Anil Kapoor baa booskiisa bedelay laakiin waxa Anil Kapoor wuxuu ku guul daraystay inuu dadka sidii Salmaan Khan u soo jiito waayo waa laba nin oo kala shaqaa Salmaan dadka wuu marxabaysiya way fahansan yihiin laakiin xogaa Anil Kapoor meesha waa iska ma garanaysaa way ka qulbantay way ka xumaatay dadkii kama helin marka xaleen Salmaan la'aanti Big Boss ma jirayo ana loo keeno dadkii marka mas'uulka waxa yiraahdeen ila lagu kalsoon yahay uu imanaya siday doonto ha noqotee laakiin dadku waxay doonayaan dad u yimaado waqti laakiin kaalay waa anaga idin ballan qaadayna inuu Salmaan Khan imanaya halkaasna werwer aan caadi ahayn ayaa ka soo wajahay dadkii ku xidhnaa Big Boss iyo showgaas isaga ah markaas xabteeda qiimo badnayd intan waa intii update-ka aan insha Allah taala soo ururiyay aad bad mahadsantiin waxa jeceshiin iyo waxa soo aragtaanba wadna igu soo mention garan kartaan xagga TikTok-ga xaggana comment-iga iga soo qor kartaan dawayna la socdaa aad bad mahadsantiin